wararkii ugu <laughs> dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka soo cusboonaaday dagaalka yahuudda iyo falistiniinta yahuudda ayaa isku dayi waaysay in ay xalay gudaha u gasho marinka kasa taalada garbaha laga riday ee yaasiin iyo taangiyadooda ayaa ishaleelay halkaasi khasaaro xooggan ayaa la gaarsiiyey wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan saldhigyada maraykankaoo kadib markii laga weeraray suuriya iyo ciraaq isla markaasina warbaahinta reer galbeedka ayaa si toosa usoo tebinaysa ayagoo doonaya qaarkood inay qariyaan hase ahaatee skynius ee ka soo baxa ingiriiska ayaa si toosa u baahiyey in saldhigyada maraykanka la qarxiyay islamarkaasina dad badan lagu xasuuqay netanyahu ayaa afka furtay ururka xamaas ayaa ka soo hadalsiiyey laba gabdhood ogu xihan isla markaasina farriin canaan ah u diray ra-iisul wasaarahooda aan ku horeeyay ra-iisal wasaaraha yahuudda netanyahu ayaa sheegay in aysan jiri doonin xabad joojin dagaalka ka dhanka ae xamaas wuxuuna intaasi ku daray in caalamka ilbaxnimada ahi ay tahay inay la dagaalamaan barbaariyiinta doonaya inay na geliyaan casri mugdi ah iyo argagax leh ayuu yidhi netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay si wada jir ah asiga iyo wasiirkiisa difaaca bilowgii shirkagolaha in xabad joojintu ay noqon doonto isdhiibidda xamaas ayuu yidhi oo aysan dhici doonin in israa'il ay isku dhiibto argagixisanimo iyo wuxuushnimo sida uu hadalka u dhigay netanyahu ayaa waxa uu yidhi xamas ilaa ay iska dhiibto dagaalkan waa wadayna ra-isal wasaaraha waxa uu soo xigtay oraah baybalka ka mid ahi oo diintiisa ah waxa uuna yidhi wakhti nabadeed iyo mid dagaal ah ayaa jiri jiray laakiin hadda waa wakhtigii dagaalka ayuu yidhi yuhuuddana waxa ay wadaysaa inay dagaalanto isla markaasina ay guulaysato ra-iisul wasaaraha waxa uu caalamka ka codsaday in si deg deg ahay shuruud la'aan loo sii daayo in ka badan laba boqol oo la haystayaal ah isaga oo tix raacaya maxaabiista ay xamaas ku qabteen howlgalkii daadadka alasa ee todobadii oktobar wuxuu intaasi ku diray shirkii uu ku qabtay xarunta ciidamada ee kirya ee talafif in israa'il ay ku jirtay xaalad dagaal tan iyo toddobaadyadii bishani oktobar isla markaasina aanay iyagu bilaabin dagaalka oo aanay doonaynin balse ay dhici doonto in ay ku guulaystaan isaga oo tix raacaya waxa uu ugu yeedhay تعدية حماس اي كردن كاه عرور تهوين كا ايه رقا ريز الوزارة هيا آمن سن ان يهود اي لدقا لما يسو البحن مذا اساقا او انتا قدري ان حماس اي تهي ان لغول حسابتمو وحا او او ييري اي جيساتو اي اي برتلمان ميساتو دادك ريد كاهي او اي او اديكساتو قاشان بني آدم wuxuuna <muchu> ka shaqaynayaa sidii uu cirib tiri lahaa xamaas ra-iisul wasaaraha wuxu xamaas ku eedeeyey in masaajida u adeegsato in ay ku xoojiso goobahooda militiri in ay dadka rayidka ahi ku hayaan dhibaatooyin iyo in ay xadeen shidaalka gargaarka bili-aadinimo ayuu yidhi geesta kale alkhasaam garabka militari ee dhadhaqaaqa islaamiga xamaas ayaa baahiyey muuqaal laga soo duubay dumar israa'iiliyiin ah oo ku xidhan kasa iyagoo fariin u diray ra-isul wasaarahooda dalkaasi yahuudda iyagoo dhaleeceeyey ra-yisal wasaarahooda waxayna ku tilmaameen nin naxariis daran muuqaalka ayaa muujinaya saddex dumar ah oo meel fadhiya islamarkaasina muuqaalka laga soo duubay ayagoo fariin cara leh u diray ra-ysul wasaaraha dalkaasi yahuudda oo ka codsaday inuu dib ugu soo celiyo guryahoodii si halkaasi uula heshiiyo maxaabiista falastiin u soo deeyo mid ka mid a haweenka maxaabiista ahi ayaa ku sheegtay duubista iyadoo la hadlaysa netanyahu de ma jirin wax ciidan ah toddobadii bishii oktoobar taariikhda la bilaabay howlgalka al aksa cid noo timidna ma jirto waxaad rabtaa inaadna wada dishaan ayay dhahday taasoo ula jeedo yahuudda soo duulaysa wax ay rabaan annaga oo af duuban inayna dilaan waxay intaasi ku sii dartay dhammaan maxaabiista falastiiniinta aad haasataan sii daaya si annagana noola daayo gabarh kale ayaa tidhi waa ognahay in la dalalbaday xabad joojin waxaana la rabay in aadna sii dayso waxaa waajib kugu ah in aadna sii dayso dhammaanteen taas beddelkeedana waxaa nagu habsaday siyaasad amni xumo oo adiga kaa timid si kastaba ha ahaatee gabdhahaasi ayaa dhagta dhiigga u daray ra-iisul wasaarahooda dalkaasi yahuudda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda ayaa diyaarad laga soo riday diyaaraddaasi oo duqayn ba'an geysanaysay dhulka ayaa lagu soo riday kadib markii lagu dhuftay gantaal barakaysan xasuuqa cusub ee yahuudda ka geysanayso magaalada kasa isku dhacyo ba'an ayaa ka dhacay gobollada xuduudka tirada dhimashada ee maranka kasa ayaa kor usii kordhaya ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee yahuudda ay leedahay iyadoo gantaalaha cirkana ay ku riday koonfurta lubnaan waana markii ugu horaysay oo xisbullah shaaciso fulinta howlgalkaani oo kale xili ay sii kordhayaan dagaalada ka socda xadka lubnaan iyo yahuudda xisbullah ayaa intaa ku dartay in diyaaradaani aan duuliyaha lahayn lagu garaacay meel u dhow deegaanka khiyaam oo khiyaastii shan kilomitir u jirta xadka yuhuudda waxaana la arkayay iyadoo ku soo dhacaysa dhulka uo gubanaysa يهودا يا ديار دان دو قيم حوغن نيسي ديغا نذا او دو حتى لبنان لابا الى او دنك امان كا اهي او كسوغن لبنان ايا شيغي ان اي تهي مركيو غو او حسب الله اي كو ان اي سو ردين ديار دنو عان دولي ها اسلام ركاسين يهودا استعماشو دقين حقا حوغن مرين كا قصة. إلا ديغا نذا حد كلا أه لبنان عيدن كي يهود دو شكتي مسؤولية دو ويرو ديرا دهي وايكو قادين وحا ايكو تلمامين بر تلمامي حسب الله أيا كهدلي qaabkii ay wax u dhaceen horaantii axadda ciidamada ku meelgaarka ah ee qaramada midoobay ee lubnaan unifil ayaa sheegay in mid ka mid ai xubnahooda uu dhaawacmay kadib markii madaafiic lagu garaacay saldhig ay ku leeyihiin meel u dhow tuulada howla ee ku taalla xadka lubnaan iyo yuhuudda inta la xaqiijiye afar falastiiniin ahi ayaa ku shahiiday sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada gumaysiga ee dullaanka ku ah magaalada jeniin iyo xeradii ay ku lahaayeen maanta oo isniin ah daanta galbeed

wariyaha al jazira ayaa soo sheegay in diyaarad ay leedahay yahuudda ay duqaysay guri ku yaalla magaalada jeniin qoysaska falastiniinta ahi ayaa lagu qasbay inay ka guuraan dhismo u dhow meesha uu debka ka kacay guryahaasi ay degan yihiin dad falastiiniin ahi taas oo ka dhalatay duulaanka joogtada ah ee isra'iil ku hayso jeeniin iyo xerada ay degan yihiin dadka falastiiniinta ahi wariyaha aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegay in koronto la'aan ay ka jirto qaybo ka mid ahi deegaanka jeniin iyo xeradii ay ku sugnaayeen kadib markii ciidamada xooga dalkaasi yahuuda ay bartilmaameysadeen korontada halkaasi ku taalay goobjoogayaal ayaa ku waramaya in cagaf cagafyada israa'iil ay burburiyeen derbiga bannaanka ee isbitaalka dowladda ee jeniin intii ay magaalada ku soo qulqulayeen waxaana la beegsaday dukaamo ganacsi oo aad u fara badan inkasta oo ciidamada yuhuudda ay isku uruursanayaan xadka gasa iyo duleedka marinka lagadoomiyey haddana iska caabinta falastiiniinta ayaa sii wada inay ka hortagaan weerarada yuhuudda si loo caddeeyo fashilka ciidamada yuhuudda ciidanka israa'iil waxa ay sii wadaan in ay garaacaan guryaha rayidka ahi ee ku yaala guud ahaan marinka kasa iyaga oo xasuuqyo cusub laga soo sheegayo meelo kasta oo ka tirsan gobolkaasi dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka